Maya, ini ke tuni doa ina petenna. Wili pawa ina nabat ka dikna o warto wili geda. Warto tibu tani so kara ya wa ha shega ya in computer ka makara so ya din kina atin. Wa no ga hay wa sahsan tahay. Wa ya hay so ba. Wa waqti ga wa hol ba arki lehed. Nalal ka temi. Haa xiro, waxaad u baahan tahay inaad wax fara badan ku aragtid. Pelo, hadda fiiri meeshaan. Mar walba xasuusnow. Marnaba ha aqbalin dhibaatada loo keysanayo tunidan. Wax walba adiga ayaa ka hortagi karo. Weston! Wax yar ayaa dhiman in lala wareego dhammaan xoogaha. Maanta meeshan waa meesha ku dhammaan lahayd taan yar yahow. Aniga taan yar ma ihi. Waxaan ahay seenis ahaan. Hawsha waxay maraysaa 900. Waxay maraysaa 980. Waa ina istaajiya. Athena. Athena. Virus ka waa istaajiyay. Xoogahana dib ayay u soo laabteen. Wax walba sida loogu tala kala waayay. Marnaba ha aqbalin dhibaatada loo keysanayo tunidan. Wax walba adiga ayaa ka hortagi karo. Haa, waa saxsan tahay. Markii aan yaraa, waan ka cabsan jiray caarada. Waxaa la ii sheegay inay aad u xun tahay. Qayyadeedana aan marnaba la badbaadinin, balse aniga runta waan ogahay. Computer. Hey, Tana, I'm going to go to the computer.
kombiyuutarkii bini'aadamka waa jeer ku noolaan wiil. damaan ilaalaha waxaa warkinaa inay xaalad xun ku soo wajahan tahay. Anoo waan ku maqalnaa. Waan mudanaa meesha ka kaxeeya. Nafsadaada ka taxadar adiga. Damaan ilaalaha waa inay feejignaadaan. Security-gan hal adkeeyo. Mudane, xaalad xun ayaa ku jirtaa subax marka. Tiimka kale warkeli, halo, waa inaad taxadirtiin. Yeah? Waan ka cabsan jiray caarada. Waxaa la ii sheegay inay aad u xun tahay. Qaniinyadeedana aan marnaba la badbaadinin. Balse aniga runta waan ogahay.